السلام عليكم كسو دواده هربت هربت وا هويغا تابارك انجينير هذا مستقبل كااد كبر كرتي علمي كمبيوتر كقيبيه سكل ددون ادو جوجا غوب كاستا يي غور كاستا وحنا نغ سو بوقا كرتا هربت.com موقتهي 12 بشا مي 2017 انو انترنت كو خلخيل غلي او وحا سو بخي مالينكاس فايروس سامين بدن كو ييشاي انترنت سيرفيس بروفايدر ادونكا جيرو اوردن marka videogan ayaa si fiican ugu baran doona viruskaas magaciisana waa WannaCry waxaan rabaa marka waxay tahay inaan xoogaa yar oo wacyi gelinna inaan idin sheego inta aan videoga aan u sii gudo gelinin aniga oo matalaya hurbad ayaan waxaan rabaa inaan idin sheego inaan videoyadan aad ka daawaneysiin channelkeena ama kursooyinkeena inaan loogu tala gelinin in dad lagu dhibaateeyo waxa loogu tala galaba waxay tahay in wax lagu barto iyo videoyada waxa ugu tala galna anaguna waayey gelin ayaa ugu talagalnaa oo dadku inay ogaadaan information ayaga anfacaya naftooda waxaan rabaa marka waxay tahay inaan videogan aniga adiguba aan ka faa'iidno balse inaan dadku dhibaateeyno ma aan rabno taasina isla ogaano way taasina saxiixna way marka contract yahay hadana la gasho ogaaw hadaa videogan aad si daawaneysid oo waxa la wixii dhibaato oo ka yimaada anaga masuuliyadeedu nama saarna taas ogaaw waxaan videogan idin la socodsiinayaa aniga oo ah Cabdirsaaq Xirsi hadaan videogan aan guda galno waxa arkayba waxay tahay 2017kii 4 maalmood oo kamida ayaa adduunku dhan waxa gilgilay oo virus loo yaqaan WannaCry oo gilgilay markaan idin leeyahay wuxuu effect ku yeeshaa waxay tahay marka 230,000 oo Windows PCs ayuu ku yeeshaa iyo ona kala yaala 150 wadan kala yaala hal maalin gudahood ayuu ku yeeshay waa maalinkii koowaad waxa la la yaabay virus ka faafid badnaa ma uusan jirin markii aan videogan aad dhameysato ayaa waxa ogaan doontaa saameynta oo adduunka oo ku yeeshay iyo waxyaalo badan oo awoodiisa ah marka WannaCry wuxuu qasaare geystay inta lacag laga sameeyay aad bay u yartahay oo dadkii hackeriska ahay oo dagaalkan soo qaaday lacagta ka sameeyeen aad bay u yartaa waa arki doonaa balse khasaarada uu geystay ayaa UK kaliya wadanka UK kaliya ayuu khasaare wuxuu u geystay 92 milyan oo pound lacagta bank ah sterlinka ayuu u geystay waxa la yiraahdaa markii la isku daro khasaarada uu geystay adduunka dhan waa 6 bilyan oo dollar ah marka aad ayuu saameyn ugu yeeshay oo ayaan dhan ayuu adduunka dhan qasay ogaawna WannaCry ilaa iyo haddirtan waa u jiraa nooc kamida oo qaskii waa wada marka WannaCry markii computer-kaaga uu soo galo sidaanba u ekaanaya computer-kaaga oo muuqaalkaana u jeedid oo waxa lagu leeyahay waa adiga computer-kaaga oo lagu weydiyay madax furasho oodan waxba ka sameyn karin faylashaada encryption la sameeyay waxa ka sameyn kartaa ma jirto marka generally madama uu yahay WannaCry uu kamid yahay family-ga ama qoyska uu kamid yahay ransomware-ka ransomware horta sida u shaqeeya okay ransomware sideedaba wuxuu ka yimaadaaba waxay tahay waa phishing phishing ku marka wuxuu noqon karaaba waxay tahay waa email lagu soo diray oo kale usb mail lagu tuuro kale oo waterhole la yiraahdo ma hadii usb aad meel ku aragto dhulka ka soo qaadin computer-kaaga gelin sababtoo ah waxa dhici karta in loogu tala galay inaad qaado iyo website aad booqato malicious website marka qofkan oonan ogeyn ayaa wuxuu sameynayaa intaasba ama email oo furi kara loo soo diray ama USB on soo qaado computer-is gali kara ama website oo already ku jiro virus ayuu inta booqdo virus ka soo raac. Markuu ka soo raacay ayaa waxa la sameeyay baa waxay tahay malware ku soo u shaqeeyo wax alla wixii computer-kiisa ku jiro dhan ayaa qofu looga xirtay. Madax furasho la weydiiyay marka waxa la yiri hadaan rabto faylashaada inaad hesho waa inaad lacagtan bixisaa. Kadib user-kii maxuu sameeyay lacagtii uu bixiyay dan kadib furihii la siiyay marka lacagtan uu bixinayo ma ahan lacag oo dollar oo ama pound ah ama waxay tahay shilin Soomaali waxay tahay noqoto waa lacag bitcoin ah bitcoin lama raad raaci karo marka maadaama aan la raad raaci karin tuugadii lama ogaan karo qofka lacagta siisay oo tuuga ah oo madax furashada ku weydiyay ma la ogaan karo qofka aha sidaas oo marka ransomware oo u shaqeeya sideedaba marka hadaan u soo laabano marka WannaCry sidoo marka WannaCry oo u shaqeeya WannaCry sidoo u shaqeeyo waa si aad iyo aad cajiib u ah oo technology ahaan sida oo u faafay ayaa cajiib ah WannaCry horta marka koowaad horta intuu soo computer-ka soo gelin waa si inuu ku soo galaa computer-ki waa kana ka soo qaado kale computer-kaaga marka waxa ka soo qaado kale waxa oo ku soo gali karaa waxay tahay waa infected document phishing email ama malicious ad ama usb ama wuxuu ku soo gali karaa marka uu soo galo marka irida marka uu ka soo galo ayaa fiiriya
waxa automatically computer kaagu soo galay markan in laakin wax an encryption wali ma uusan sameyn virus ka computer kaagi waa kana waa uu soo galay wax encryption wali ma sameyn okay dan kadib muxuu sameynayaa baa waxay tahay in oo virus ku oo ku xirmo server ka oo malicious ka dan kadib server kiya wuxuu u soo diraya furihi oo encryption ku sameyn laha sababtoo ah furahaas ayaa decryption ugu sameyn kara furihi encryption ku sameyn laha markii uu soo diro ayaa wuxuu sameynayaa in horta raadiyo computer kan dulduleel ma leeyahay oo faa'iideysan karo oo vulnerability ga wana karaa looga faa'iideysan karo computer kanu ma leeyahay marka wuxuu fiirinayaa baa waxa computer kanu inuu yahay computer adiga Windows XP oo kale Windows 7 oo kale Windows and marka server 2008 oo kale server 2003 oo kale oo vulnerability ga wata and SMB oo server message block wata ayuu raadinayaa inay tahay marka waaye marka wuxuu sameynayaa mesh inuu ku istaago viruskaas wala tirtiraya antivirus ka hata tirtiri kara laakiin hadii uu yahay mid kamida oo adiga aad maqaalinta aad ku soo dhacdo waxa dhacay in faylashaada dhan meshas ay locked ku noqdaan marka wuxuu ka faa'iideysanayaa baa waxa tahay waa and vulnerability oo wuxuu ka faa'iideysanayaa eternal blue la yiraahdo waa u tagi doona eternal blue meshay ka timid iyo ya isticmaalay marka wana karaa markii uu computer-kaaga sidaas ku galay kasoo qaado kala computer-kaaga sidaan inuu ku galay markuu galay wuxuu sameynayaa baa waxa tahay inuu faafo wax alla wixii computer ah oo jira ayuu ku faafayaa computer kasta oo ku xiran ee network-gaas ayuu ku faafayaa computer-ka marka wuxuu sameynayaa waxa tahay maadaama uu worm yahay marka wana karaa waa worm sidii worm ahaan uu u shaqeeyaa oo haddaad gadaal u laabato oo aad basic cyber security hadda soo qaadatay oo kala kursooyinka waxa jira ama any computer course oo security un wadata waxa jira malicious and ama malware oo laga soo gaabsan malicious software ka marka waxa hoos yimaada virus oo trojan horse iyo waxa hoos yimaada worm ku marka wuxuu sameynayaa baa waxay tahay computer kan ayuu wuxuu sameynayaa infect ku sameynayaa network uu ka gudbaya computer kale oo aadaya computer kale ayuu wuxuu sameynayaa dhex fadhiisanaa ilaa inta la siiyo amar uu iska dhex fadhinayaa hadana computer kale wax alla wixii computer ah oo jira ayuu ku faafayaa okay ogaawna Microsoft xogaha si ay u ogeed vulnerability kan inuu jiro laakiin dadku isla hadiiba ma aysan update ma aysan sameyn waan u tagi doonaa waxa ogaataa marka Windows Server 2003 ayuu ogyahay screen kan hadirtaan meeshan hoose waxa xusuustaa waa meeshan ku bilaabay server ka barashadiisa really da meeshan ku bilaabay waa Windows Server 2003 and marka sidaanba uu ekaanaya screen kiisu waxa ku soo baxaya message kan oo lagu leeyahay hadii waa xiri kartaa message kan laakiin faylashaadii oo dhan encrypted waay hadii aad rabto marka inaad maartay aad faylashaada soo cishato waxa lagu leeyahay waa inaad lacagtan bixisa lacagtan iyo address ka halkaan lagu soo qoraya marka waxa lagu siinayaa baa waxay tahay waa 6 maalin and 6 maalin markii lagu siiyo 7 maalin hadaad bixi weeyso dabal ayaa lagaaga dhigaya lacagtan 300 600 ay noqonay laakiin 7 maalin ba dabal ma noqonaysaa ogow sababtoo ah waxa jirta ilaa iyo 6 bilood aan u maleynayaa mise 6 isbuuc mid ay tahay ma xasuusto laakiin hada lacagta ku bixi weeyso waa iska ka dhaafayaan oo dad waxa jira faylashoodii helay intay lacag intay bixi waayeen waxay is dhahayaan marka hacker isku dadkan dad lacag haysta ma ahan oo virusku oo iskaga dhacay sababtoo ah 230,000 oo computer ayuu effect ku sameeyay sidaa darteed ayay waxay sameynayaan inay ku soo celiyaan faylashaadi okay marka waxa is dhigi kartaa baa waxay tahay sidee loogu ogolaado wana karaa inay spread ay sameeyso inay saas ay u faafto oo 230,000 oo computer inay sidaas ugu faafto waxa jira marka ayaa waxay tahay timeline oo hadirtan hada tahay arday cyber security aad ku anfaca wax la yiraahdo timeline waa inaad ogaataa especially research marka sameeyay sidoo kale timeline wax la yiraahdo waa inaad keenta researchiga ku soo dirtaa oo bilaawgi waxaan ilaa iyo dhamaadkii xaaladaha kala duwan ee soo mareen ogow waxa ka dambeeyay baa waxay tahay and virus waxa ka dambeeyay baa waxay tahay vulnerability ga waa dawladda Mareykanka National Security Agency ayaa ka dambeysay waana vulnerability badan dulduleelo badan ay ku ogaayeen operating system ka Windows ka ama ay ayagu abuureen firiya oo inaan Microsoft aysan u sheegin Microsoft ma aysan ogeyn NSA gu markaa waa ay ogaayeen ayagu og ayay waxay sameeyeen inay qariyaan sabtoo ah waxay rabeen inay u isticmaalaan een habad ahaan amarkan weapon as a wax ay ku dagaaltagaan oo kale in ay u isticmaalaan maadaama adduunkaano cyber warfare uu jiro waxay ugu tala galeen in ay dawladda deerba inay weeraraan oo kale in ay isticmaalaan ay ugu tala galeen marka waxa dhacdaba waxay tahay vulnerability ga marka zero day vulnerability gaas ayaa jirtay
zero day probability gaas marka waa loan gan Microsoft waa loan gray actually and lakin warning ka and loan gray 2017 January ayaa marka warning la sii laakiin hadaa fiiriso wixii ogaayeen bisha 4aad 14 marka 2014 iyo 2013 way ogaayeen NSA du ogaa wiya way ogaayeen NSA du laakiin Microsoft iyo waxay u sheegeen February ayay u sheegeen January ayay u sheegeen 2017 okay so Microsoft waxay sameeyeen inay update ay sameeyaan update markay sameeyeen dad badan ka booday marka update ki oo Microsoft big deal looga ma dhigin dad badan markay ka boodeen ayaa waxa dhacday 14ka March ayaa en waxa ay soo saartay Microsoft en waxay soo saartay en batch kan ayay soo saartay laakiin qof dhigaysta ma jirto sababtoo ah dadku badankood update ma ay sameeyaan ay markay soo baxdo sababtoo ah isla ama system corrupt in kaga dhigta especially businessyada kale businessyo badan ayaa xirmay ogow kadib nimankan shadow brokers la yiraahdo ayaa NSA-da waxay ka xadeen hacking tools tira badan si ay uga xadeen ogow dawladaha laftirkooda hacking inta lagu sameeyo laga xadaa waxay hayaan ma aha oo kaliya shirkadaha ayaa dawladaha ayaa laga xadaa waxay hayaan sababtoo ah NSA-du maxay u haysataa isleedahay waa ay u haysataa NSA-du ee toolashan wax lagu hagaray sababtoo ah waxay sameeyaan hackers oo u dhashay wadanka Mareykanka ayay waxay siiyaan license ay ku hagarayaan in kambaniyo dawladda kale ay ku hagaareen marka waxay sameeyaan baa waxay taa license gaas markay siiyay waxay siiyaan probability-yada ay hayaan oo dhan oo dawladda ay hayaan anay siiyaan oo secret-ada oo cidna ogeyn hackers-kaas marka sidaas u isticmaalaan oo waxa la yiraahdaa waa hackers runta waa kuwaas dawladdu ay siiyaan license-iga weeyaan marka shadow brokers-kan marka waxay sameeyaan baa waxay tahay inay hacking tools badan soo dhigeen laakiin hacking tools-ka badan markay soo dhigeen qisa yar ka dambeeyso idin sheegi doono waa u soo dhigeen dan kadib waxa dhacdaba waxay tahay inuu infection ku marka sidaas spread oo u sameeyo ilaa iyo inta la qabo waayo laakiin sida lagu qabtayna waa si iska waa nasiib ayaa lagu qabtay waan u tagi doonaa balse timeline ka wana karay sidaas buu ahaa balse hadaa fiiriso hadirtaan marka wana karay waxa jirtaba waxay tahay in Microsoft ay soo shaac bixisay ay dhahday vulnerability ayaa jirta 14ka March 2017 ay dhahday fiiriya ay dhahday vulnerability-ga sa jirta waan soo saarnay update-ka fadlan ha laga faa'iideysto update hala sameeyo lama dhageysanin kadib 14ka April 2017 ayaa shadow brokers-ka ayaa waxay soo saareen horta markii hore waxay rabeen in laga gato marka waxa loo qaatay niman iska ciyaarayo iska maalintii kaftan iska wada ayaa loo qaatay dan kadib maxaa dhacday in ay inta xanaaqaan maadaama xoogahay lagu mataqaanaa marka loo qaatay inaysan serious ahayn inay inta xanaaqaan ay faylasha dhan leak sameeyaan ay release sameeyaan fiiriya waa 14ka may hadaa fiirisa marka waxa u dhaxaysa laba bilood ayaa u dhaxaysa inta laga faa'iideysanayo wana karaayga marka wana karaayga dadka oo release ku sameeyay oo sii daayo yiri okay wana karaay tooliskan waa kuwana tooliskan waa u tagi doonaaho GitHub ay hadda xitaa ku jiraan waa waxyaalaha ay sii daayeen yaa ka faa'iideystay marka su'aashaas waa ka jawaabi doonaa laakiin nimankan hackers-ka ma ahan dadka release-ka sameeyay oo tool-kan isticmaalay wana karaay isticmaalay ma okay marka waxay sii daayeen ayagu waa vulnerability-ga ayay sii daayeen iyo hacking tools tira badan ayay sii daayeen kadib ayaa waxaa afartaas maalin adduunka la dirtaan dhan ayaa wuxuu ku sameeyay saameyn aad iyo aad weyn ayuu ku sameeyay oo waxa la yiraahdaa internet-ka ayuu down ka dhigi lahaa hadii uu sii socon lahaa oo aan si by chance aan lagu istaaji lahayn okay marka NSA ayuu ka yimid oo su'aashaan waan kasoo jawaabnay balse NSA markuu ka imaanayay vulnerability haday jirto waa inay jirtaa wax bail load ah wax laga faa'iideysan karo soo hadirtaan kasoo qaado kale waxaa jiray marka waxyaalaha ay nimanka shadow brokers-ku ay ka xadeen NSA-da waxaa kamid ahaa laba file ayaa kamid ahaa oo double bolster iyo eternal blue double bolster-ku marka waa bail load fiiriya markii hacking la sameynayo vulnerability kasta oo haysatid ama exploit kasta oo haysatid hadaadan haysan meeshii aad delivery-ga aad ku sameyn lahayd waxaa dhacaysa inaanan waxba laga faa'iideysan okay so waa midii aan af lahayn adoo haysatid oo kale waay marka bail load-ku waa wax u yeelay waa wax delivery-ga lagu sameeyo marka and bail load-ki iyo waxay isku heleen baa waxay tahay dadka markii release la sameeyay hackers-ku iyo mataqaan exploit-ki isku heleen kadib ayay ka faa'iideysan marka exploit-kaasuna waxay la socotay waa Microsoft server message block version 1 ayay la socotay and version 1.1 ayaa jira hadirtaan oo serverada la socda and oo ona maartay and looga oo secure ah ma ahan hadirtaan mid maartay dulalada soo ta laakiin ogow and
SMB waa waxyaalaha markii hadirtaan server halkan jira, server kan hadii la rabo hadirtaan file share in lagu sameeyo kale, waxa kuu saamaxaya in file share inta lagu sameeyo client-igu halkan joogo inta ku soo xirmo enterprise level-kan ka hadlaya oo folder-kaas oo furi karo, waxa u saamaxaya baa waxay tahay technology-da loo yaqaan server message block. Server message block marka version 1.0 ayaa wuxuu lahaa vulnerability-gaas, dulduleelkaas asaga ayaa lahaa. Marka shadow brokers-kuna waxa weeyaan waa group soo baxay samarkii 2016-kii soo baxay, balse ma aysan ayagu dan lahayn in ay mataqaana ay iska wada release ay ku sameeyaan wax alla wixii file ah ahaayaan oo dhan, laakiin waxay rabeen baa waxay ahayd inay lacag ka sameeyaan ay gadaanay rabeen, laakiin waa lala fahmi waayey. Marka haddii gadi lahaayeen saameyntan ma aysan yeesheen, sababta dhowr qofoodaa ka gada laheyd, dhowrkaas qofoodna ma aysan saameyntan ma sameeyan. Laakiin internetka soo gelay waxay dhaheen, inkastoo waxyaalaha waxaa kamid a hadirtaan aan seriouska loogu qaada waay, haddaa english taqaano luqadan akhri englishka hoostan ku qoran waa broken english, waa grammarly, waa qaldan yahay, aad u qaldan yahay englishkan hadda akhriso. Messagekaasay marka soo qoreen, marka waxaa la isdhahay dadkan professional maahano, messageka ay qorayaan xataa waa message qaldan oo iskamaysa sixin. Balse waxaa la yidhaahdaa markii analysis la sameeyey, waxaa la yidhaahdaa kas ayay luqadan u qoreen si aana serious loogu qaadan ama si aan loo soo dabagelin, sababtoo waxaa la samayn karaa in analysis luqadii lagu sameeyo oo la ogaado qofka dadka qoray in la ogaado iyo meesha ay ka timid in dib loo sii raaci karo. Marka filekan markii la furo, waxaa kuu soo baxay baa waxay ahayd file saan oo kale ah oo ku jireen hadirtaana windows vulnerability-yadiisa oo dhan, waxaas dhan ay ku jireen. Hadda haddii aad tagto linkigaas, fiiri linkigaas haddaad tagto hadirtaan, waxaa lagu tusayaa baa waxay tahay wax alla wixii information ah oo ku saabsan GitHub hadirtaan informationkan, hadirtaan wax alla wixii information oo ku saabsan waxa ay release ku sameeyeen, filashan ay release ku sameeyeen oo dhan ayaa linkigan ka helaysaa. Marka application website-ka uu ku hoos degeraysan yahay baa waxaa loo yaqaanaa GitHub. GitHubna waa repository website oo waxyaalo badan oo code iyo version control lagu sameeyo. Marka waxaan kuu dhaafayaa adigu inaad booqato oo aragto, balse waxba ha soo dejinin, fadlan ogaaw dhibaato ayay ku keeni kartaa. Waxaa isweydiin kartaa marka targetkaya ah ayaa loo dan lahaa, ayaa loo bahashan shiishka ayaa la saaray oo diiradda ayaa la saaray, qof gooni oo la saaraya ma jirto, kamani gooni oo la saaraya ma jirto. Waxay ahayd baa waxay tahay waxaa la yidhahdaa wana karay, waa xabad la tijaabsanayo, waa qori la tijaabinayo kale ayuu ahaa, oo waxaa la rabay baa waxay tahay saameynta uu yeelan karo in la arko. Marka wuxuu aad iyo aad uu saameyn ugu yeesha baa waxay tahay waddanka Ruushka oo kale, waddanka Ukraine oo kale, Brazil oo kale, India, Taiwan, Turki, waddamo badan ayuu ku yeeshay, Filipiin ayuu ku yeeshay saameynta ugu weyneed. Marka saameynta uu ku yeeshay ma ahan inuu hal shirkad uu target ku sameeyey, wuxuu target ku sameeyey baa waxay tahay waa internet service providers-ka oo waddamadan shirkadaha siiya internetka ayuu saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Marka shirkadii internetka ku siinaysay haddii saameyn haddii marka lagu yeesho oo kombiyuutaradoodii ay virus galaan, internetka ma shaqeynayo, marka ayagaa kugu soo gudbi kara xataa inay internet inuu shaqeeyo iska dhaafay. Intee marka WannaCry oo cost gareeyey, like intee lacag oo ka sameeyeen, isweydii kartaa su-aashaas. WannaCry lacag kamaysan sameynin, khasaaradu geystaa badan, laakiin dadka abuuray WannaCry oo soo daayay waxay ka sameeyeen la yidhaahdaa $130,000 ayay ka sameeyeen la yidhaahdaa inta bixisay, sababtoo waxaa la og yahay inta qof oo bixisaa la ogyahay, 300 ama 600 bixisay oo laba isbuuc gudahood ku bixisay ayaa la ogyahay. Marka haddii la ogaaday marka 300 ama 600 dad inta qof oo bixiyay waa la xisaabi karaa intay ka sameeyeen, sababtoo qof waliba wuxuu leeyahay waan bixiyay lacagtaas oo waa report ayaa laga qoray. Idan kadib markii la isku geeyay lacagtaas waxay noqotay 130,000. Marka anigaa meel maalin dhexdaas waxaan analysis ayadoo la sameynayo kuwa podcast oo cyber security expert ay ka hadlayeen conceptigaas, waxaa la yidhahdaa WannaCry tijaabo ah, looma dan lahayn lacag in la sameeyo, sababtoo ah tijaabo wuxuu ahaa waxaa lagu ogaan karaa kill switch wax la dhaho lahaa, wixii lagu istaaji lahay ayaa build-in ku ahaa, sidii loo istaaji lahaa way ku dhisneed viruska, sidaa darteed ayaa wuxuu ahaa tijaabo la tijaabinayay saameynta uu yeelan karo. Marka waxaa la rabaa waxay tahay hadduu faraha ka baxo inay istaajiyaan kuwii sameeyeen ayay rabeen. Okay, oo ayaga hadduu effect ku yeesho waxay diidayeen ayaga inuu kusoo laabto, sababtoo ah waxaan la celin karinin. Waxay isdhahdeen marka hadduu adinka idin kusoo laabto lokaad idinku sameeyo celiye. Marka operating system-yadu target ku lahay oo aad iyo aad target ugu sameeyey ayaa waxay ahayd Windows XP ilaa iyo Windows 10, xataa Windows 10 xataa fashinada qaarkood waa effect waa ku yeeshay. Serveriskana wuxuu effect ku yeeshay Windows Server 2003 ilaa iyo Server 2016 haddaana update lagu sameynin, balse effectiga ugu weyn oo saameynta ugu weyn wuxuu yeeshaba waxay tahay waa Windows XP iyo Server 2003 ayuu aad saameyn weyn ugu yeeshay.
أجاونا دذا استعماله ولي ويندوز إكس بي هذا عدو استعمال أوقتها رجودا بيسى بقول كي بشن كمبيوتر ذاتك استعماله 5% وحي ولي استعمالا و إكس بي أي استعمالا واحد كده بقى واحد تهاي شركة ذا أنا بدل كده الأوبريتنج سيستم كاس إن سيدا هذا تان إن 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 إسبيتالا ذا كله وأوفه كله ويجوز بح إسبيتالا ذا كله إن ما بدل كران صبته إسبيتالا ذا وحي ليه وحي ليه إم آر آي أي ليه إم آر آي ذا مركا aya waxay tahay in machine in scanning qofka bil aadanka lagu saaro wax kasta lagu ogaan karo maadaama aysan marka MRI daano intaas oo million oo dollar joogta inaysan bedeli karin in shanti sano oo mar aysan bedeli karin operating system ka afarti sano mar soo baxa aysan bedeli karin aya hal operating system ku soo baxa waxa dhici karta MRI da 20 sano in la isticmaalo marka operating system kaas marka waxa la yiraahdaa embedded operating system sabta wuxuu la socdaaba waxa ay tahay waa device thing ayuu la socdaa wuxuu la socdaa operating system aha computer ku jira wuxuu la socdaaba waxa ay tahay qalab loogu talagalay shaqo kale inuu qabto laakiin loo baahan yahay operating system hoos ka wada shaqada marka een waxa looga faa'iideystaa waxa ay tahay waa taas hadirtan fiiri example kale wana karay maadaama uu MRI da uu ku jiro NHS to kale hadirtan aad iyo aad ayuu wuxuu ugu yeeshay saameyn NHS ta waa dawladda Ingiriiska National Health Service keda oo waaxda caafimaadka dawladda Ingiriiska saameyn uu ku yeeshay samaynta ku yeesho waxa kamid ba waxay tahay inuu wax alla wixii dadka bukaanka ah daawada la siiyay iyo wixii oo dhan lama kala ogeyn sababtoo ah encryption oo faylasha oo dhan ku sameeyay marka lama kala oga daawada qofkan la siiyay iyo daawada aan la siinin so dad badan waxa la sameyn karay overdose inuu sameeyo marka wixii oo dhan la istaajiyo so dad badan hadirtan waxa dhici kara dad aan joogi karin xanuun hayo so daawada in la siiyay in kale lama oga xanuunku iska heenaya marka ilaa inta xal loo helay marka dhibaatooyin badan ayuu geystay oo 92 milyan oo baan ayuu u geystay marka waxa isdhihi kartaa baa waxa taa ayaa ka dambeeyay marka waxaan dhibaatada adduunka geystay ayaa ka dambeeyay officially sida la xaqiijiyay waxa la hubaaba waxa taa inay ka dambeysay North Korea inay ka dambeysay oo North Korea waxay leedahay department dhan wax dhan oo dawladda kamid ah oo u sameysa cyber security attacks kaas u sameysa waxayna ugu ujeedada ugu weyn ay u dalnayeen baa waxa taa sida lacag ku sameynayaan waa ogsoontii North Korea aan waxa aad iyo aad loo saaray cun qabateen adduunka meel kasta marka waa inay lacag sameeyaan lacagtan ay sameeyaan marka North Korea waa very smart hada u fiiriso in a way maadaama cun qabateen la saaray ayay waxay sameeyaan waxyaalo badan ay bitcoin ayay u sameeyaan marka ay ku haystaan bitcoin ku marka ma ahan meel laga maamulo malaha waxa way meel alla meeshii adduunka aad joogta ah waxa rabta uga gada kartaa marka waxay rabaan waxay ku gataan la yiraahda bitcoin ayay ku gataan ayan tazabto dad badan ay soo dhaceen waa tuugo marka waana state sponsored attack ayaa la yiraahdaa waxayna isku dayaan baa waxay tahay shirkadaha ugu waaweyn inay u shaqo tagaan ay iska dhigaan software developers ogow yaa waa software developers iska dhigaan wayna yihiin waxa dhici karta inuusan xataa aqoonin qofka software developerka ah iska dhigaya laakiin qof kale oo yaqaan la shaqeeyo oo shaqadii qabta balse waxay u dhan yihiin baa waxay tahay shirkadaas inay markana ay ku sameeyaan hacking ay ku sameeyaan xog ay ku ogaadaan marka dhibaatadaas oo geysto dhan aan kasoo hadalnay yaa istaajiyay oo wana karay sidee lagu istaajiyay yaa ka dambeeyay wana karay waxa istaajiyaba waxay tahay yarkaan loo yaqaano Mark markana Hutchins mana uusan asaga qirtay mana uusan u dan lahayn mana ogeyn wuxuu sameynayo asagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu arkay in dhibaatadan inay jirto markuu arkay ayuu wuxuu sameeyay picture-kan actually idii muuqda waxaan kasoo qaaday baa waxay tahay aniga madaxiisaba ku aadanba waxaan kasoo qaaday baa waxay tahay interview laga qaaday ayaan kasoo qaaday this guy marka waxa dhacday baa waxay tahay inuu virus ku arkay dan kadib analyze ku sameeyay marka asagu waxa weeyaan waa malware technician weeyaan oo wuxuu leeyahay blog loo yaqaan maltech loo yaqaan malware technician virus ku fiiriya marka asaguna wuxuu ahaan jiray markii hore uu yaraa hacker oo ahaan jiray laakiin waa hacker xoogaa ay mataqaanaa dhaqan celis loo sameeyay oo adiga uu kasoo laabtay qalad kasta uu sameeyay marka asagoo code-kii fiirinaya ayuu wuxuu arkay inuu code-kan markasta uu sameynayo website oo like number isku aadiya ah inuu isku dayo inuu maaratay oo communication la sameeyo marka virus-ka waxaa loogu talagalay kill switch-kiisa waa hadii website-kaas domain-kaas oo hadii uu jiro inuu virus uu istaago unlock wax kasta inuu unlock ku sameeyo oo wax kasta encryption uu ku sameeyo inuu decryption uu ku sameeyo ayaa loogu talagalay meeshaasna uu ku istaago virus-ku waa kill switch la yiraahdaa marka this guy markuu arkay maanta oo inuu isku daydayo link-kan oo wuxuu sameeyay okay domain-kan horta ma jiraa yaa waay dadkan domain-kii uu qaaday waa domain oo iska number iyo xarfo isku aadan oo aha
wuxuu tagay registration-ka, wuxuu tagay Dubai registration-ka sida GoDaddy oo kale, kadib uu ku qoray then search you dhahay waa available, then domain-kiyo 10 baan uu ka bixiyay domain-ka. 10 baan waxaa ku badbaaday internet-ka arkiisa. 10 baan domain-ka, domain-ka markuu gatay ayaa hal mar waxaa istaagay 199 wax alla wixii spread ahaydan oo weerar ahaydan ayaa istaagay iyo wixii uu faafay. Then kadib hackers ku maxay sameeyeen domain-ki ninkan uu register gareeyay markii la arkay ayaa wuxuu sameeyay in uu and oo ay attack ku qaadan domain-kaas ay isku dayeen down ka dhigan, laakiin waa la ogaaday dan kadib waxa loo kordhiyay resource-ga, dan kadib waa sidaas ah meeshaas attack ku istaagay. Marka ninkan waxa loo yaqaanaba waxa ay tahay accidental hero, waa nin aanan asagoon u wadin ayuu bahasha oo istaajiyay. Marka waxa laga qoray maqaalo badan, wuxuu leeyahay waxa ay tahay waa malware attack and wuxuu leeyahay and malware attack and blog ah ayuu leeyahay oo waxa sameyn kartaa waxa ay tahay inaad boqoto. Laakiin ogow Mark Hutchins asagaba hacker maadaama uu ahaa xabsi la geliyay asagaba waa la xiray asaga xataa, oo waxaa jiray waxyaalo hore u sameeyay oo dhibaatooyin hore u sameeyay oo asaga uusan qas u sameynin, oo waxaa jira lagu qabsado FBI-du ay ku qabsadeen, waa u tagi doonaa. Balse waxaad ogaataa ninkan odaga ah 2012-kii ilaa iyo 2015-kii waxa ku socday case oo asagu hadda ka hor program uu qoray ayaa si qalada loo isticmaalay. Programka waxa la dhihi jiray marka Kronos, waxyaalo badan oo bank fraud ah ayaa lagu sameeyay. Code uu qoray, code-ka markuu qoray asagu ma isticmaalin, maadaama uu hacker ahaa asagoo teenager. Code uu qoray, code-ka markuu qoray marka wuxuu sameeyay code-kii uu sii daayay, uu release gareeyay. Markuu sii daayay oo while ku sii daayay ayaa dadba inta qaadeen code-kii ayaa waxay isticmaaleen, ay si qalad u isticmaaleen. Marka asagana waxa la yiri code-kaas maadaama uu qortay dambiile ayaa tahay, laakiin waxa uu ku badbaaday oo san xabsi weligiis inuu ku jiro oo uga badbaaday sababtoo code-kaas intaas oo bilyan oo dollar lagu dhaca. Waxa uu xabsi uga badbaadaba waxay tahay waa maalinkii oo domain-ka oo diiwaan geliyay oo istaajiyay and wanna cry. Marka waxa uu sameeyaba waxa loo yaqaanaa sinkhole. Waxa weeyaan waa meel aanan god aanan lahayn dhamaad weyn, waa meel iska socda, waa meel wixii ku shumay ku shumayaan. Marka sinkhole-ka uu sameeyaba waxay tahay waa website-kaas oo meel u socda jirin. Marka domain haddaad diiwaan gashato, qofna kama qaadan karto domain-kaas. Marka waxa uu sameeyaba waxay tahay inuu prevention uu ku sameeyo wanna cry outbreak, sababtoo ah haddii uu saas ku socon lahaa fiiri 230,000 wuxuu effect ku yeeshaba waxay tahay waa 3 saacadood oo hal maalin kamid ah. Haddii uu sii socon lahaa marka ka war, haddii uu sii socon lahaa adduunka dhan uu wada qabsan lahaa completely. Waxaan xasuustaa markii uu socday attack-gaasu, hal mara waxa news kasta waxa haystay subaxdii waxay ahayd marka cyber security attack-gaas ayahayd. Marka waxaad ogaataaba waxay tahay wanna cry attacks-ka weli waa ay socdaan, maahan wanna cry attack inuu completely uu tagay. Version kamida wanna cry ayaa waxaad ogtaa, version kamida wanna cry ayaa weli haddirtaan waxa loo isticmaalaa si qalad ah oo tuuganimo ayaa loo isticmaalaa, oo haddirtaan January 2021 iyo March 2021 markii haddirtaan la fiiriyo haddirtaan timeline-kaas fiiriya, markii la fiiriyo sanadkii lasoo dhaafay waa timeline-kaas markii la fiiriyo, wanna cry wuxuu ransom attacks-ka la qaadayay 153 waxay ahaayeen wanna cry ahayn. Marka ilaa iyo hadda la isticmaalaa wanna cry. Sidee marka adigu iskaga difaaci kartaa dhibaatadan aan ka soo hadalnay? Sidee adigu aad uga hortagi kartaa? Marka hadda haddirtaan aad raacdo steps-kan ama tallaabooyinkan aan kuu sheegayo, wanna cry kuma soo degdegayo. Waxaad isku daydaa inaad operating system-kaaga iyo software-ska aad isticmaasho update, hadday ku dhahaan update baa jira, inaad update karayso, inaad ka boodid maaha. Waana inaadan isticmaalin ogow operating system oo crack ah, inaadan isticmaalin. Dadku waxay isticmaalaan Windows oo crack lagu sameeyo kale. Windows-ka crack markii lagu sameeyo waa Windows hacking lagu sameeyo ogow, oo adigana lagu siinayo. Marka wixii rabaa lagu soo hoos geli karaa ogow. Haddaadan awoodin Windows inaad gadato, fadlan waxaad isticmaashaa Mac OS oo kale isticmaal, oo computer-ka haduu la yimid oo kale oo Mac aad soo gadatay, ama Ubuntu isticmaal oo Linux isticmaal, sababtoo ah asaa kaaga fiican inaad isticmaasho. Inta aad Windows crack aad isticmaal lahayd, mana ahan wax fiican inaad isticmaasho Windows crack, sababtoo ah Windows-kaasu ogow Microsoft waxay ugu talagashay in shati aad lacag ka bixiso. Haddaad lacag ka bixinin, wixii waxay kugu noqonayaan xaraan. Okay. Waxa kaloo samaysaaba waxay tahay inaadan any link-gaad aragto inaadan iskaga dhufanin. Don't click any link. Ogow. Ha ku dhufanin meel kasta oo tagto.
ka feejignaa waxa isku dayin inaad wax alla wixii lagu soo diro ama messagekii lagu soo diro inaadan ka jawaabin. emailada qaarkood markii lagu soo diro ha furin, sababtoo ah haddaad furto waxaa la ogaanayaa in aad furtay emailkii, markaasaa lagugu soo badinaa. ogow taas. never open marka email lagu soo diray attachment la socota. ana hadirtaan ardada qaarkood waxay ii soo diraan email oo screenshots la socdo, anuna xataa furinaa marka screenshotka marka arkaba file attachment waan tiraa, because chancekaas ma rabo inaan qaato. oo qof xataa arday ahaan aniga igu dayaya haduu yahay, ama qof arday iska soo dhigaya haduu yahay, marka haddaan emailkaaga soo jawaabi waayo waxaa dhici karta emailkaasu inuu tirtirmay. okay, oo hadday wax la socdeen wax attachmentiya. okay, do not download from untrusted websites. ha ka soo dejinin software website aadan aaminsanayn. website aadan aaminsanayn waxaa waaye waa websiteka aanan shirkadda soo saartay softwarekaasu aysan lahayn. websitekaas adigu ma aaminsanid, ogow. websiteka hadda kasoo qaad, haddaa windows soo dejinaysid waxaad tagtaa microsoft.com kala soo deg ayaga. haddaa office soo dejinaysid microsoft.com tag kala soo deg ayaga oo lacagta iska bixi. haddaad adobe photoshop soo dejinaysid adobe.com tag creative cloud suite markanu gado. haddaadan gado karinin waxaa jira alternative softwares badan ayaa jira, oo waxaa jira video aan hadirtaan online ka soo geliyay, waxaa jira 12 website oo aad iyo aad u fiican, oo waxaa ku jira website alternative 2 la yiraahdo, oo software ka rabtaa ku qoray wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay kala midka asaga oo bilaashka ayuu kuu sheegayaa. marka website kaas oo kale waa isticmaali kartaa. waxaad isticmaashaaba waxay tahay VPN markaad ku xirmaysid public wifi oo kale. soo waxaa jiri doonaa waxay tahay video waxaa rabaa inaan hadirtaan aan sameeyo 5 VPN aad isticmaali kartid oo bilaash ah. marka VPN-kaas markaa wuxuu kaa saacidayaaba waxay tahay inuu encryption kugu sameeyo wax alla wixii macluumaadaho adiga aad markana oo data oo isticmaali sido internetka aad kula xirmaysid. marka informationka xogtaada oo dhan waa encrypted, marka lama ogaan karo waxa ay tahay. public wifi especially waxaa lagu leeyahayba waxay tahay gurigaaga hadaadan ku isticmaalin VPN waa okay, laakiin public wifi-ga waxaa dhici kartaba waxay tahay kasoo qaad waa kanaa routerkii markaa ku xirmato ma ogid inaad really routerkii aad ku xirmatay ama fake router inaad ku xirmatay feriya, oo rogue ABI inaad ku xigmatay. waxaa loo yaqaanaa rogue ABI ayaa loo yaqaanaa terminology ahaan, oo mataqaanaa ama evil twin ayaa loo yaqaanaa, magacyo badan uu leeyahay. laakiin ma waxaad ogtahay qof hakara miduu samaystay meel dhigtay inaad ku xirmatay, mise waxaad ogtahay inaad ku xirmatay midii saxda ahayd, sababtoo ah magaca waa la bedeli karaa, waa la isku ekaysii karaa, wayna kuu soo baxayaan labadooduba adoo halkan iska fadhiyo mataqaanaa oo sabdhaban. markaasaa waxaad ku xirmaysaa waxay tahay mid kaalata oo public free wifi aan helay oo internet-a waa ka faa'iideysanayo chanis way. wax la yidhaahdo free adduunkan ma jirto, ogaa wax kasta farta hoosaa la akhriyaa oo la socota. waxaa kaloo samaysaaba waxay tahay backup your data regularly, mar kasta backup ku samee, baca kugu xirnaato hal lagu dhaho baca kugu xiran. aniga hadirtaan habiyan ku ah in la yidhaahdo niyow buufisaa qabtaa, sababtoo ah 10 backupaan haysta, halkii fileba 10 backup waa ka haysta, oo hadda weliba ma ahan local computerkayga, waa cloudkaya. intaas waxaan ka cararayaaba waxay tahay in aniga shaqala'aan la idhigo, in mataqaanaa maaratay waxa la wixii deytadeedaho dhan madax furasho la iweydiisto. marka haddii madax furasho la weydiisto geedkaa gaarta mira ka gurowa waa haystaa, waxaa rabta samey backup iyadoo meel kale ku haystaa. marka waxaa kaloo samaysaaba waxay tahay waa install antivirus software oo antivirus software oodan ka soo dejinin meelaha untrusted websites, oo ka soo dejisay websiteyada shirkadaha sameeyey aa ka soo dejisay, sababtoo antivirus-kii haddii lagu soo hoosgeliyay ka waran antivirus-ka asaga laftirkiisa xataa code oo insulation ku samayso, oo antivirus-ku koodu isku maleeya asaga inuu leeyahay inuu virus yahay ka waran oo gadaal uga jira, marka adiga ayay dhibaato ku keeni kartaa. waxaan u baahan tahayba waxay tahay antivirus-ka inaad update ku samayso. ogow, antivirus aan haystaa waxba maaha. antivirus-ku wuxuu wataaba waxay tahay wax la yidhahdo database. database-kaas waxaa ku jira virus signatures. haddii aadan database-kii up to date aada ka dhiginin, waxaa haysataa out of date antivirus marka ayaa haysataa, oo database signatures-ka ku jiro dhan aysan ahayn kuwii ugu dambeeya. marka waxaad samaynayaba waxay tahay inaad adigii aad ku meereysato meel dhow, adigiina markaas laga faa'iideysto. marka mar kasta antivirus-kaaga update ay ku dhahdo, samay update oo haka mataqaanaa maaratay haka walwalin, mar kasta samay. marka waxaan kula talinayaaba waxay tahay inaad ka foojignaataan waxyaalaha qaarkood oodna ku degdeginin, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa idinkaga imaan kara. marka waxaan rabaaba waxay tahay inaan idin tusiyo website aan idin dhahay mar dhowto waa aan isla tegaynaa, ayaan rabaa inaan idin tusiyo hal mar haddii aad wax yar dulqaadataan. websitekaas haddaa hal mar soo celiyo, websitekaas ayaa wuxuu yahay shadow brokers oo mar dhowto ayaan booqday. marka waxaan rabaa waxay tahay videoga markaan dhameeyo
ina aan tuso marka ee website kaas link gaas no horaba idin soo tusaada xusuutin link gaas waxaan idin iri waa kana okay hadan kor socda hal mar horaba soo dhaafay link gaas and link gaas waa kana waa idin iri oo meeshan hoose link ku yaalo weeyaan link gaas weeyaan marka link gaas en hadii aad tagto waxa ku soo baxay baa waxay tahay en waxa ku soo baxay baa waxay tahay waa website kan ayaa ku soo baxay website kan marka waxa en host gareeyay baa waxay tahay waa github ayaa lagu host gareeyay website ka marka shan sano ka hor ee hadda fiiriso oo waa sax shan sano ka hor 2017 ki marka hadda fiiriso waxyaalaha ay exploit ka ay release ku sameeyeen fiiri waxa kamid ah baa waxay tahay hadda hoos socoto eternal blue ayaa kamid ah double bolster no oo kamid ah hadii aad si raadiso away en hadda fiiriso marka utilities kana waxa kamid ah baa waxay tahay waxay release gareeyeen internal utility ayaa kamid hadda fiiri hadda fiiriso bus freely waa utility waa tool yar oo ku saamaxaya ina oracle database server ina agmarto waxa la wixii authentication giisa odhan marka waa toolal dhibaato badan lagu geysan karo anigu in kulama taliyan inaad mataqaana aad xitaa tijaabisiin in kulama taliyan hadaa tijaabinaysina local ku tijaabi waxa arkay baa waxay tahay exploit kan fiiri oo kale exploit kan hadirsan hadaa haysato wuxuu ku siinayaa baa waxay tahay root access ayuu wuxuu ku siinayaa waa and was solaris operating system solar operating system عندما استعمل لكن red hat 7 oo kale wuxuu lahaa an exploit kaas hadda mid waxa arkay windows 10 oo kale aw windows server 2012 aan u jeeda what is windows 10 ina arkay umaleeyay windows 10 mid waa kana aha tan windows 10 and no that's not windows 10 that's version 10 weyan okay windows 10 hadertan mar dhow tiina arkaya umaleeyay meel kalaan ku arkaa umaleeyay windows 10 laakiin hadaa fiiriso operating system iyo hadertan wali la isticmaalo oo windows 8 oo kale hadertan server 2000 and 8 oo kale r2 oo kale waxa soo dhan privilege escalation ayuu ku sameynaya and eternal romance oo kale marka waxaan odhan oo laga faa'iideysto exploits kan odhan inkastoo microsoft ay batching ay ku sameeyso marka waad iman kartaa waadna akhri kartaa hadaa rabtana original linkigana waad arki kartaa oo message ki ay soo direen originally shadow brokeriska waa kana message ki ay originally ay soo direen soo qoreen hadaa linkan click ku siiso wuxuu ku sii geynayaa baa waxay tahay meshi aad kala soo degli laakin hadaa fiiriso connection is broken waa la bixiyay tooliski oo waa la tirtiray waa laga bixiyay sababtoo ah waa wax dhibaato badan lagu geystay marka passwordkaas markaas hadirtan ay soo geliyeen 5 years ago qofkii click ku sii halkan oo passwordkaas geliyay waa uu la soo degi karay toolki oo wax ku dhibaateen lahaa marka waa lost in translation la yiraahdo warqadan waa warqada dhibaato u geysatay adduunka dhan warqadaas iyo arkaysid waa lost in translation dadka waa la fahmi way marka taas oo dhan waxaad uga hortagi kartaa baa waxay tahay waa adigii oo cilmi bartay marka waxaan idin kula talinayaa baa waxay tahay inaad ka faa'iideysatiin cilmiga cyber security waa u badan yahay waxyaalo badanna aad ka faa'iideysa haddaa barato haddii aad horey marka aad u ahayd qof oo ku shaqeeya system administrator oo kale network engineer oo kale ku shaqeeya waxaad samayn kartaa inaad qaybta cyber security-ga tagto hurbad aad kadib samayso inaad samayso koorsadan inaad ka bilowdo aaway koorsadii security plus marka waa koorso afar koorso usii kala baxdo aad iyo aad u baaxad weyn weeyaan oo haddaad fiiriso afar koorso ayay noqonaysaa balse mid waxaa jirta all courses oo dhan hal mar wada gado haddii aad rabto dad badanna weydiiyeen hal mar mooda iibsan kara intaan hal ugu iibsan lahaa marka waa usoo diyaarinay balse waxaad samaynaysaa baa waxaa inaad ka bilowdo midda koowaad midda labaad midda saddexaad midda afraad markaad dhamayso kadib ayaa waxaad u imaanaysaa baa waxay tahay certified ethical hacker version 11 ogaa version 10 kaanu mar dhow ayuu bixi doonaa version 11 marka waa 21 koorso weeyaan kaligiis oo waa serious weeyaan waxaan idin kula talinayaa haddaad ka tahay dhab oo aad rabto really inaad barato ethical hacker haddaad rabto inaad noqoto koorsadan qaado sababtoo koorsadanu waxay noqon doontaa 21 koorso oo 80 saacadooda waxay noqon doontaa koorsada ugu weyn ee hurbad ku jirta ayay noqon doontaa hadirtan afartan labadan hore hadda diyaar ah oo waxaa dhiman baa waxay tahay 19 koorso ayaa dhiman midaana ku xigto usbuucan usoo saari doonaa marka insha Allah oo way duuban yihiin waxaa lagu wadaa baa waxay tahay waa editing ayaa lagu wadaa marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontiin waxaan idin kula talinayaa baa waxay tahay email kastoo lagu soo diro oo muhiimadda ugu weyn gunaanadka hadirtan hadaan idin sheego email kastoo lagu soo diro inaadan furinin file kastoo email la socdo inaadan soo dejin xataa picture qof aad taqaanid ha ahaado ha soo dejin waxaa kaloo isku daydaa baa waxay tahay sababtoo qofku hadduu picture kuu soo diraya waxaa dhahdaa messengerada igu soo dirda sida facebook messenger oo kale waxa igu soo dirtaa whatsapp oo kale igu soo dira iyuusan kugu soo dirin email waxaa kaloo samaysaa waa ogahay in quality wax xataa dhumayo laakiin waxaa ka fiican inuu quality-ga dhumo
kad in mataqaana wax lagu hoos geliyay ayaa ka xun. Okay, waxaad kala sameysaa baa waxa inaad website-yada qaar kood inaad waxba ka soo dejinin oo hadaa rabto software inaad kala soo degto shirkadii sameysay. Marka waxaan kula talinayaa inaad talooyinkaas qaadataan oo na slide-kii ugu dambeeyay oo ka hadlayay sidee looga hortagaa waxaan inaad raacdo oo update aad ku sameyso operating system-kaaga, inaad antivirus-kaaga update ku sameyso, inaad antivirus isticmaasho. Antivirus xataa waxaad u isticmaashaa mobile-kaaga ayagoo free ka buuxan meelaha, inkastoo ayaan dhexdaas la helay antivirusyo badan oo Android store ku jira oo fake oo virus oo dadka hacking ku sameynaya. Marka ayadana yaanan mataqaana adoo colka cararaayo iyo santuuga ku ciidamin. Taasaan marka hadalkayga ku soo gunaanidaya, waxaana filayaa inaan si fiican aad uga faa'iidaysatiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.